Jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan oo dalka Hindiya looga yaqaan Boqor Khan waxa uu ka mid yahay jilayaasha ugu taageerada badan caalamka. Wargeysyo badan oo ay ka mid yihiin Forbes, Celebrity Network ayaa wax ka qora hantida uu leeyahay iyo sida uu ku helay dhaqaalaha uu haysto. Shah Rukh Khan sanadkii hore ee ka guuldareystay filmkii uu sameeyay Zero ayaa wali la sheegay inuu ka mid yahay jilaayada ugu hantida badan dunida inkastoo uusan ahayn sidii hore. Jilaagani oo sameeyay in ka badan 80 filim oo intooda badan uu ku guuleystay dhaqaale badan oo ka helay ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa $600 million. Shah Rukh Khan oo sidoo kale ku guuleystay abaalmarino caalami ah waxa uu leeyahay shirkadda madadaalada ee Reed's Chiles, taasi oo sameysa aflaamta iyo waxyaabaha la xidhiidha sida duubista muuqaalada. Wargeyska Forbes ayaa qoray Shah Rukh Khan uu sanadkii mushahar ahaan u helo lacag gaadhaysa $800 million, lacagahaasi oo uu ka sameeyo xayeysiinta iyo aflaanta uu sameeyo. Sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya, Shah Rukh Khan waxa uu si dhow ula shaqeeyaa waaxda dalxiiska ee dalka Isudagga Imaaraadka Carabta. Hawsha uu la qabta waxay tahay inuu ka shaqeeyo muujinta iyo bandhigidda goobaha dalxiiska ee Imaaraadka. Sidoo kale waxa uu Shah Rukh Khan dhaqaale ka helaa oo uu hormuud u yahay barnaamij loogu magac daray Bemigasti, kaasi oo ah mid dowladda Imaaraadka ay ku soo jiidato dalxiisayaasha caalamka. Malaayiin dollar ayuuna ka helaa muuqaalada xayeysiinta ee uu duubay. Shah Rukh Khan ayaa si joogta ah u booqda dalka UAE. Sumcadda uu dunida ku leeyahay Shah Rukh Khan iyo sida dadka badan u xayeysiyaan aflaamtiisa ayaa keentay in shirkado badan oo caalamka ay ka dalbadaan inuu xayeysiisa u sameeyo. Shirkadaha uu xayeysiinta u sameynayo waxaa ka mid ah Pepsi, Nokia, Tag, Dish TV iyo shirkado badan oo ku yaala dalalka Carabta, kuwaasi oo ka ganacsada dahabka. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.